annaga dawlad iyo sharciyad baan haysanaa doorashaan kan u fadhinaa waxaa la socotaa in dawladda xabadan loo soo qaatay oo maanta magaaladii ugu xunayd galmudug oo ugu ganacsiga badnayd oo ugu dad badnayd qof inaan lagu arag bal dhibaatada la keenay iyo xabadaha sitimi loo soo qaatay iyo bulshadii maanta quraxdii la dhoobay iyo dhibaatada waxaa laga yaabaa in dad badan oo sistamkaas ee ragga wata u dhegan nugul ama jecel ee nugu jiraan baa suurogala kow waxaan soo dhoweynaynaa guddiga doorashooyinka ee halkan u yimid inay qabanqaabiyaan degmadan gaalkacyo in doorasho ka dhacdo walaalayaal soo dhowaada odayaashii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii waad arkayseen siday u soo dhoweeyeen iyo siday u marxabeeyeen in halkan doorashadu ka dhacdo idinkuna shaqada a qabataan aad iyo aada ugu mahadsan tihiin inaad u timaadaan oo safar usoo gashaan inaad arintaas wax ka hagaajisaan ama aad bulshada u ballanqaadaan in doorashadii halkan ugu qabanqaabinaysaan intaas waxa weeye soo dhowaan soo dhowaada degaankiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada waxaan rabaa inaan qodobka ku xiga ergada iyo odayaasha odayaashu waa dhegaysanayeen waxaa la yidhi mas-uuliyadda koowaad oo doorashadu waa odayaasha mar haddii odayaasha tahay dadka laga rabo inay dadka wax u qaybiyaan oo dad wax fahmi kara oo dad wanaagsan soo saari kara inay soo saaraan laga rabo waa odayaasha marka waxaa la rabaa dadka dadka xulahaya oo deegaankan qofka waxtara usoo xulahaya odayaasha gacantooda ku jirtaa iyo gabdhaha iyo dhallinyaradaba iyagoo sidoo kale kaabahaya marka haddaad maqashaan waxbaa la xaday iyo waxbaa la corruption baa dhacay waxay ka timaadaa asalkeeda wuxuu ka soo abuurmaa odayaasha waxbaa la dhacay markaad maqashaan iyo corruption musuqmaasuqa la sameeyey odayaasha ka timaadaa waa odayaashii qof iska wata uleeyahay waxaan ii samey waxaan ii samey dadka intiisa kale laga tegaya marka odayaasha cadaalad baa laga hadii odayaasha cadaaladu ka timaado dalkan ayaa cadaalad buu helaya isaga dhan hadday ka timaado inay odayaasha usoo xulaan dadkii waxtarahaya oo dadka inta kale indheeya qofka waxtar usoo xulaaya odayaasha ka imaanaysa odayaalo bal taa ogaada dhinacan ergooyinka haddaato nin aqoonyahana oo jaamacadda ninka ku xiga ah yaa wuxuu ergadii baa la qaybsaday erge ma jiro lasoo bandhigay boqol baa la sheegay ma la yareen konton baa laga dhigahayaa ma lixdan baa laga dhigahayaa boqol baa laga dhigahayaa hadda haddii aqoonyahamadii odayaasha dadka qaldaan soo dhibaato hari lagu dirira wixii soo dhib maaha wax aan jirin oo dabayn inta la qaybsado miyay jirtaa odayaasha inta fadhiisteen oo ergadii yidhahdeen ama boqolkaana haysanaa ama kontonkaana haysanaa oo la kala dhigdhigay jufo waliba intaasee leedahay ee dadkiina soo xusha miyaa la yidhi lama oran qarad weeye waxyaalaha qaradka oo hadhow dadku ku dhibtoonahayaan oo horay maaragtay wax aan jirin loo sii faafinahayo waxyaalaas ka mid a anigu waxaan oran lahaa odayaasha wax noocaasa magaalada dadka ka shaqaynahaya iska ilaaliya ergada marka la idiin keeno qolo walba la yidhaahdo kursi kasta intaasu ergey buu leeyahay meel inta fadhiisataan soo xusha qaybsada dabadna soo xusha haddii hor udhacdo hadda hal sana wax maqlahay hebel baa erge la siiyey hebel baa erge la siiyey hebel hebel intaasay qaateen hadde qarad wey la galahay waa qarad waa waxyaalaha corruptionka dadku ku abuurhayo wey waa waxyaalaha hadhow konfaratiga aan dhammayn karin nin baa erge siisay ergeygaa uweyda hadhow xisaabta see yeelaysaa waa dadka isu baabaahaya qaradkaas halaga istaagaa oon odhan lahaa odayaalow iyo gabdhihiyow iyo dhallinyaradiyow iyo aqoonyahamadiyow qaradkaas halaga istaago iimaan hala yeesho markii ergadu timaado baa la qaybsanayaa waxaa ku heshiisaa baa idiin marayaa haddii alla idin taas ergadaan odhan lahaa qodobka ku xiga waxa weeye amniga iyo doorashooyinka ma dhici kartaa horta meel amnigeeda aan laga shaqayn oo dowladdeedii aan lala shaqayn in doorasho ka dhacda ma dhacaysaa aniga waa aanse dhacay mar haddaan dowladdii lala shaqayn oo amnigii aan laga wada shaqayn inaan doorashadu aysan dhici karin waana waxyaalaha niban baa sheegay waxyaala waxaa jira wax noo dhibi karaa waxyaala wax noo dhibi kara ayaa jira
anna ma leeyo shir aan qabanay ma ka sheegay dad kale dad badan anaga ahayn ayaa jacel doorashooyinka hal magaalo lagu ururiyo marka waxaas oo dhan waxay keenayaan haddana amnigii aan dowladdii iyo dadweynihii iyo odayaasha isku tiirsanayn inay tabaadaa dhici karta dhinaca kale waxaan rabaa inaanan ogolaan annaga dowlad iyo sharciyad baan haysanaa doorasha halkan u fadhinaa waxaa la socotaa in dowladda xabadan loo soo qaatay oo maantay magaaladii ugu qurxoonayd galmudug oo ugu ganacsiga badnayd oo ugu dad badnayd qof inaan lagu arag bal dhibaatada la keenay iyo xabadaha sitimi loo soo qaatay iyo bulshadii maanta quraxdii la dhoobay iyo dhibaatada waxaa laga yaabaa in dad badan oo sistamkaas ee ragga wata u dhegan nugul ama jecel ee nugu jiraan baa suurogala lama jeclaan karo lama jeclaan karo sistamka noocaasa dadkuna ma wada leh nidaamkaas dadku ma wada leh waa wax shakhsiyaad leeyahay waa wax koox yara wadato wax ummaddu heshiis ku tahay maahan waxna isku ayahayn kara maahan marka jeclaantiisa waxaan odhan lahaa dadku ha iska dhaafaan maamulka ha la difaaco isagaa wada leenahay isagaa haddii wax kaa maqanya canaananaysaa isagaa haddii wax kaa maqanya wax ka helaysaa wax oo magaranaysaa iska xilli maanta lagu soo aaday oo qoryaha la soo qaatay ummaddan gelmada wax qabta maaha wax qabta maahan annagana iyo qalbigeenna gelin inta qalbigooda ay ku jirtaan ahaa ka baaxdo odayaal waaweyn odayaal waaweyn qalbiga wax ku jiraa ma meesha iga muuqdo sistamka dowliga aan difaacna in maadexiyaalo adeexiyaalo ugu dambayntii waxaan rabaa ugu dambayntii waxaan rabaa hal codsi ayaa waxaan rabaa inaan guddigana u jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka axmed cabdikaariyana aan gaarsiiyo codsigaas muxuu yahay meeshaan maanta aan ka hadlayno nin reer galmudug ah oo reer degmada gaalkacyo ah ayaa maalgelinta aragteen ku sameeyey waa meel astaahisha in doorashooyinka lagu qabto oo maal badan la geliyey waxaan ka codsan in looga faa'iideeyo oo isaga halka lagu qabto shirka ayaan madaxweynaha ka codsanhayaa guddiga doorashooyinka guddoomiyaha ugu horreeyana ka codsanhayaa in halkan doorasho lagu qabto waayo qofka hadduu inta maalgelin geliyo aan wax u soo laaban oo ogtihin dhibaatada kala kulmaayo marka wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo si ay wixiisa uga soo laabtaan waxa aragteen buu gadaamay maa ogaatii buu keenay macluu wuxuu keenay biyihii nal beeroho wax ka maqan ma jiraan marka intaasaana warkeeda inaan ku soo gabangabeeyo codsigaasna waxaan rajeynayaa inay iga aqbali doonaan ugu horreyn guddigu madaxweynuhu hadday gaarsaan u dhegeysan doonaan insha allahu kariim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu